kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii sportiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya studio-ha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibrahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii sportiga xilligan ku daawan doontaan waxa kamid ah tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ee xiliyaareedka cusub oo caawa ka bilaaban doona garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Liverpool oo 5 sano kadib ka soo muuqanaysa Champions League iyo Arsenal oo wajahaysa dhibaato dhanka daafaca kulanka caawa ee Borussia Dortmund la ciyaari doonto iyo warbixin ku saabsan Jerome Champagne oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay masharaxnimada madaxweynenimada xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii sportiga xilligan. marka horese aynu ku bilowno Gol del Madrid, campeón de Europa. waxaan caawa dib uga bilaaban doonaa garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub tartanka xiisaha leh UEFA Champions League horyaalka kooxaha qaaradda Yurub ee xiliyaareedka 2014-2015 32 kooxood ayaa ka qayb galaya wareegga koowaad ee gruubada ee 8 gruub loo kala qaybiyay. waxaan caawa la ciyaari doonaa kulamadii ugu horeeyay oo ah 8 kulan oo 4 gruub ee ugu horeysa kooxaha ku jira ay sarki doonaan. kulamo xiiso leh ayaa ku jira kulamada caawa dhici doona waxaana ugu saameyn badan Liverpool oo ka soo muuqanaysa tartankan oo ay 5 jeer hore ugu guuleysatay kadib markii ay ka maqneed 4 xiliyaareed ee la soo dhaafay. waxaana Liverpool garoonkeeda Anfield kula ciyaari doonta koox gabi ahaanba heerka koowaad ee kubadda cagta ku sugan 4 sano ee la soo dhaafay oo kaliya waana koox la aasaasay 2001 kooxdan oo ka dhisan dalka Bulgaria ayaa lagu magacaabaa Razgrad Ludogorets waxaana ay caawa soo booqan doontaa garoonka Anfield waana kooxdii labaad ee abid ciyaarta Champions League wareegiisa gruubada ee Bulgaria ka soo jeeda. kabtanka kooxda Liverpool Steven Gerrard ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in markale uu ka soo muuqdo tartankan oo uu sheegay sanadihii uu ka maqnaa inuu aad uga maseersanaa kooxaha ku xifaaltamay horyaalka Ingiriiska ee tartankaasi ciyaaray. waxaana kooxda Liverpool oo ku jirta groupka ay ku jiraan sidoo kale Real Madrid iyo Basel ay rajaynaysaa in caawa ay guul ku bilaabato. kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka caawa waxaa ka maqan xidiga Emre Can oo Jarmal ku dhasho dhawaan ku soo biro ganaaxan iyo sidoo kale Lazar Markovic oo isna ka ganaaxan. Daniel Sturridge, Glenn Johnson iyo Jon Flanagan ayaa dhamaantood dhaawacyo uga maqan kooxda Liverpool. Real Madrid ayaa isla qaybtan ka ciyaari doonta oo Basel garoonka Bernabeu kula ciyaari doonta waana kooxda difaacanaysa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. kooxda Madrid xidigaha Carvajal, Khedira iyo Jose Rodriguez ayaa dhaawacyo kaga maqan kooxda Los Blancos. gruupka A waxaa ka soo muuqan doonta kooxda horyaalkan kaalinta labaad ka gashay xiliyaareedkii hore ee Atletico Madrid iyadoo sidoo kale kooxda haysatay horyaalka Talyaaniga ee Juventus ay la ciyaari doonto kooxda Malmo ee dalka Sweden. waxaana groupkan 4 kooxood ay ku jira dhamaantood ay yihiin kuwa ku soo guuleystay horyaalada dalalkooda xiliyaareedkii dhamaaday. waxaana kooxda kubadda cagta Juventus ay ciyaaraysaa iyadoo xidiga muhiim ay ka maqan yihiin oo ay ka mid yihiin xidigaha Andrea Pirlo iyo sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Arturo Vidal oo iyagu dhaawacyo ka qaba. kooxda Malmo FF ee dalka Sweden ayaa iyadu rajaynaysa inay guul ku bilaabato kulanka caawa. Atletico Madrid kooxda Olympiacos ee dalka Greek ay la ciyaari doonta. gruub kale oo aad u adag oo kamid ah gruubada ugu adaga ayaa caawa ciyaaro kulul ay ka dhici doonaan waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u safraysaa dalka Jarmalka ay kula ciyaari doonto kooxda Borussia Dortmund. labada kooxood waxaa haysta dhibaato dhanka dhaawacyada ah oo ciyaartoy muhiim ah ay labada dhinac ka kala maqnaan doonaan. ciyaartan oo gegada Dortmund ee Signal Iduna Park Stadium ka dhici doonta ayay Arsenal wajahaysaa iyadoo daafacyada badankooda ay maqan yihiin. waxaana ugu darsantay xidiga Dibush oo 2 bilood garoomada ka maqnaan doona kadib markii kulankii Manchester City ee toddobaadkan uu ku dhaawacmay. waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray xidiga Nacho Monreal lagu magacaabo isna daafaca dambe ee bidixda uga ciyaaraya kooxda Arsenal. sidoo kale Gunnariska waxaa ka dhaawacan Yaya Sanogo iyo Serge Gnabry iyo Olivier Giroud oo iyaguna dhaawacyo kooxda kaga maqana.
kooxda kubadda cagta Dortmund waxa ay weyn doontaa xidiga ay kamid yihiin Olivier Kija, Ilkay Gundogan, Nuri Sahin, Mark Reus, Jakub Blaszczykowski iyo Mats Hummels oo dhamaantood kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxdaasi oo dhaawacyo kaga maqana. waxaana guud ahaan la rajeynayaa in si wanaagsan oo xiiso leh uu ku bilowdo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo 8 kulan oo kale oo ka tirsan kulamada bilowga habeen dambe oo Arbaca la ciyaari doono. dhinaca kale iyadoo lagu wado bartamaha sanadka dambe in ay dhacdo doorashada madaxtinimada xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ninka lagu magacaabo Jeremy Jambin oo Faransiis ku dhashay uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Sepp Blatter oo ahaa madaxweynaha FIFA tan iyo sanadkii 1998 ayaa toddobaadkii la soo dhaafay cadeeyay in markii shanaad uu soo taagi doono madaxtinimada FIFA isla markaana uu doonayo in mar kale uu hogaamiyo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Jambin oo hore diblomaasi oo Faransiis ku dhashay 56 jir ah ayaa 11 sano la shaqeynayay FIFA oo uu ka tagay shaqadaasi 2010 oo uu ka tirsanaa guddiga fulinta. waxaan uu sheegay in uu hadda codsigiisa musharaxnimada uu u gudbiyay guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. waxaana laga doonayaa in uu taageero ka helo 5 kamid ah xiriirada kubadda cagta adduunka in uu soo sharaxi karo. waxaana doorashada lagu wadaa in bisha June ee sanadka dambe ay ka dhacdo Congress-ka yeelan doonaan FIFA. Jambin ayaa sheegay inuu dib u habeen badan ku sameyn doono dhinaca dhaqaalaha ee xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, isku balance gareynta xiriirada kubadda cagta adduunka iyo horyaalada kala duwan. sidoo kale uu rajeynayo in dib u habeen ballaaran uu ku sameeyo FIFA haddii loo doorto xilka musharaxnimada madaxweynaha FIFA. guud ahaan wararkii Sportiga Universal TV xilligan waa naga intaas. waa anigu Ibrahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen oo farsameynaya. dibitano kulmi doono. amaan Allah.